kulankan oo looga hadlay xoojinta amaanka iyo wada shaqeynta bulshada gobolka Nugaal iyo laamaha amniga gobolkaasi ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda oo ah Puntland ee Garoowe. Kulankan oo uu ka qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa waxa uu ka sheegay in looga baahan yahay gudiga xaafadaha haweenka dhalinyarada iyo cid walba oo xaafadaha degan in si guud looga wada shaqeeyo xiriir dhowna lala yeesho laamaha amaanka gobolka. Taliyaha qaybta ayaa sidoo kale sheegay in dhawaan lagu qaban doono Garoowe doorashada xubno ka mid ah golaha aqalka hoose ee baarlamaanka jumhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu bulshada ugu baaqay in si guud amniga looga shaqeeyo, qof walba guriga ku dhowna uu ka warqabo si loola socdo dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale amni darrada mararka qaarkood ka dhacda magaalada Garoowe. Haddii aad ilaalisaan amniga, xoojisaan guddoomisada, la shaqaysaan ammaan fiican iyo horumarka hadda laynku tilmaamay laynka soo gudbiyo intaan joogno, annaguna waxaan idinku deeqi doonaa wax ka soo agabka isboortiga haddii alayno. Diyaar baan lana, diyaar baan lana. Dhalinyarada waxaan ka gacan siin doonaa wax kastoo kubadooda horumarkooda, diyaar waxaan lanahay inaan siino. Laakiin waxaan rabnaa inkuna inaan la shaqaysaan guddoomisada, saldhigga, booliiska, xogta, nabadgelyada, deganaanshaha inaan wada ilaalino. Diyaar baan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, waa soo gabagabeynayaa, waqtigu iska gaaban yahay. Waxaa la qabanayaa sida maantaba la shaaciyey golihii baarlamaanka ee federaalka. Waxaan u malaynayaa Garoowe waa meesha ay ka dhicin doonto ay ka mid tahay loo asteeyey. Waxaa laynin ka rabaa hooyooyinow inaan sii xijinno. Waxaa iman doona ergooyin, waxaa iman doona dad badan, waxaa iman doona dad magaaladu ka faa'iidaysato, waxaa iman doona dad muhiimadeeda u leh magaalada. Waxaan rabnaa inaynu amniga xoogga saarno. Waxaanu xoogga saaraynaa amniga, qof walba intuu kalayahay inuu ka qaado, midkii jidka maraya, kan guriga gelaya, cidda degan, deriska, waxa weeye gaariga soconaya, habeenkii inaan labada socono. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.